maxaad umalaysay inaan ogeyna waxaad adiga fikiraysay? Yaad ka hadlaysaa saaxib? Waa la socotaa kolayb. Waxaad niyadda ku haysaa gabadha ragga kolleejka oo dhan niyadda ay ku hayaan? Waa runtaa saaxibow, gabadhaas anigaa niyadda ku hayo, beentaadana maaha. Saaxib, adiga ma waxaad ismooday kolleejka oo dhan inaad adiga ugu qurxan tahay? Runtii saaxib, adiga xasida dhigu tahay, aniga kolleejka uguma qurxani, laakiin waxaad ogaataa gabadhaas inay noqon doonto dumashada. Ma runtaa saaxib? Haa, waa runteeda. Haddaad u qabtid beenteeda, indhaha wax ku arag. Isha macalin lafiri laflaa socota fadhiise odayaa lafta. Makene saaxib, lakin maalmaha caajiska iga batay, caajisaa iska bixinaya. Nakeen, aniga fursan waayaan gabadhi kula sheekaysto. Nakeen, maxaa meesha la joognaa? Nakeen, nakeen, he soo ma jira aniga. Garac garac wacdada bastrin maxaa u jeedaa? Si fiican ayaa u guuleysanay maanta. Mudane Sanganiya, i dhegayso. Maanta intaana qoraxdu dhicin kahor, lacagtayda haddaanan kaa helin, waxaan kuu sheegayaa berri intaan qoraxda soo bixin in meydkaaga la weynayo. Wiilkaygiyaash yaabo, xaggee u socotaa? College. College. Lacag ma u baahan tahay? Maya, lacagtaada uma baahan. Aniga uma baahni. Ah, wiilkayga lacagtan adiga iska leh. Waa maxay sababtaad ku diidaysid adiga? Adiga ayaan kuu shaqeeyay. Lacagtan haddaadna adiga isticmaalayn, yaa isticmaalaya oo kale? Maxaa jira? Aniga lacag xaaraan ma rabo, lacag xalaal ayaan doonayaa aabo. Subax wanaagsan. Aku tagnaa tayarka waa ka tag. May dhin maanyala iska buriyahay raalli aha. Kaalay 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 kaalay, dhulka soo fariiso kaalay, in soo fariiso. Waad ii gafaysaa adigoo kale maahay oo dhulka fadhiya. Aniga adiga waxaan kuu sheegayaa, qof walba wuxuu ahaan jiray inuu inkara maahan. Hadda aniga sidaas daraaddeed ayaan u fadhiyaa dhulka. Aniga war danahagaad u fadhidaa, weligaaba sidaabaad aheedaad. Qof walba adigoo kale oo jaakadiga rabaad soo xirto balaayo isku moodaa. Adiga wiilkay baba mataqaanaa? Baba jaakadaan idarkaaga kale wataa garaatigan. Sida adiga awaalilsan oo kale u hadlaa. Marka ani waxaan kuu sheegayaa shaqaalayagana narkaan oo kale ayaa u xiran, sidaad oo kalena ka dhiga. Aniga waryaa, haddaadna si hagaagsan aadna u hadlin, ii sheeg ulijeedadaad waddadu xirtay. Annaga waddooyinkeena way kala duwan yihiin, laakiin isku mowqifaan nahay. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Madeecaaniga aan leeyahay biridankaagu soo dhegayso. Madeecaas waxaan rabaa ayadoo bad qabta inay timaada. Aniga xaqaagan ku siinayaa. Maxaa ka macnaa haafaad iska dhiibaysaa? Aniga haafoon ku siinayaa, laakiin waxaan ogaa inaad tahay tuut ku dhalay, tuut ku dhalay. Anigana kama yaraysto. Haddii aad dhamacdo inaad wixiiga dhacdana
wiilkayga baabaa keliya ayaan kaa soo dejinayaa isaga kugu filan. Aniga ma la baan inaan ku imaado. Warkayga hadda ma fahantay? Hay, maxaa dhacay? Waana ogtahay inaad kalsooni isku qabin. Idhegeyso, waa inay badeecadeeda isoo gudubtaa. Hadday isoo gudbi weyso sadaa ka masuula. Nakeen. Mudane, waxaa ila roon ninkan wuxuu doonaa in loo sameeyo. Saaxiib, waa runta. Gar ayuu u leeyahay inuu hanjab waayo. Garab ayuu heystaa. Waa ku salaam lataa. Waan kaa qaaday. Aawe. Yaawe. Suraj aawe. Suraj ke? Haa, diblogiya. Maya, maanta ma imaan karo. Lugaa kama kacatay ninkaas. Oo, macnahaaga, kuleejka ma imaanaya miya isaga? Muxuu yimaadaa kuleejka? Muskul xataa ma aadi karin ninkaas. Dhegeyso, goor dhow ardayda kuleejka xalfad ayay qaban rabaan. Soo ma imaanays adigana? Haa, aniga waa imaanaya. Buugga ayay sii hadeertaan. Haye. Haye, haye, chaawe, warka soo gabagabey. Chaaw, chaaw, chaaw. Dhegeyso lataa, maanta waa axad. Ma la socotaa? Hadday tahay, maxaa dhacay? Maya, inay xataa aan kuu sheegaan. Maxaa idinkeena? Adi kafey ma rabtaa? Haa, haa, haa. Laba kafey noo keen. Mid sokor la'aan ka soo dhigaya. Waay. Idegeyso, kafey buuraha keen. Biyaha dad soo bas, dhigtan kugu dhifnaa. Orod, orod, wariya, dhaqso. Haa, intee noo maraysay sheekada? Waxay noo maraysay, maanta axad waaya dhahday. Ka gudubtaas. Waxaan rabaa inaan kuu sheegto. Waxaan niyadeeda ku jira. Adigana inaad ii sheegtid, waxaan niyadeeda ku jira. Waa idin salaamay. Haa, waan salaamay. Maxaa dhacay maanta? Suraj ma imaan miya? Suraj muxuu yimaadaa kolejka? Lug ayaa ka murgacatay. Idinka hadal ma maqashaan? Ma imaanay Suraj? Waraan lagu qaylin wakaatiga. Maxaa waay dadkan? Maba laga sheekaysan karo. Suraj ba iyagaa ka daran. Noo wad sheekada. Hay, adigaa noo wada sheekada. Haa, waa iloowey. Aniga iyo adiga. Adiga iyo aniga. Haye, aniga. Saaxiib sidiise sababaas noqdaaye. Adkan, Suraj saa ma aha. Maya, maya, Suraj ma aha. Dega haga leo waay. Suraj, lugta ayaa ka murgacatay. Yash, adkan waa Suraj. Maya, maya. Suk aniga soo fiirinaaye. Kaale, Suraj ma aha. Suraj, lugta ayaa ka murgacatay. Hagee u carartay gabadhan. Suraj. Ibsidiise. Badanaa Suraj. Sababaas noqdaaye marna waa sidkaaye siisoo arke sannayaa la dhaxaan. Hay, inta maa fadhida adiga? Haa, intaan fadhiya aniga. Oo lug soo kaama murgacan? Yaa qudhaa lugu ku murgacay? Yaa qudhaa hay, ishe? Waa isaga, lugaha ku murgacato way dhahay, yaasa ay dhahay? Waa Brentis, lugteedu way fiican tahay. Asagaa maskaxda ka murgacday. Ka saaxiibkayga ma aha. Waa i dhib aniga saaxiibkayga. Bes, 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 bes. Hadalka badan daa adiga. Saaxiibo, adiga fiiri. Waxna ma shukaansanaysid, waxna ma lagaa shukaansan karo. Saaxiib, adigaa khaldan. Waxaan rabtaa mooto laba qof loogu talagay. Maya, adigaa khaldan. Waxaan rabtaa mooto laba qof loogu talagay. Saddex qof inaad ka dhigtid. Marka ma anfici karto. Waa khaldan taa adiga. Kalex, kalex. Waa kaa tagaya. Kule mootada waad. Kalex, kalex. Hay, saaxiib. Saaxiib. Hay, wariyaa. Aamus adiga. Fiiri, dhinac kale mootada ka furay. Suraj. Yash. Harta. Nasiibkaaga qabtaa, nasiibkaaga. Waa karees, waa karees. Saaxiib maalikta. Maanta mootada qaybta aniga aan ka raaci lahaa ayaad ka tagtay. Laakiin berito, waxaad ogaataa haddii aad aniga iga tagtid inaad kaligaaga aad socon karin, aad dhexaysid. Ma fahantay? Hadaba kaligaaga ha bixin, haddii kale sidaan oo kale ayaad u dhexaysaa. Darankii tuugsiga badnaa xaafadda deganaay waa imaaday. Salaam mudane. Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Maxaa dhac baryaal laguma arag, xagee gashay? Mudan, haddaan maskax leedahay ii sheeg. Sano kasta oo waqtigaan la gaaro
aniga gurigaaga maxaan u maadaa ii sheeg ma xusuusan kara saaxiib adiga ii sheeg maanta waa maalinta dhalashadaada ha waan hilmaansanaa aad iyo aad umaadsantahay waa maadsantahay mudane soo xafladeen xaafadda kuma qabanaysa noo sheeg dabcan waa laaan ku sheegino tuugsina suyimiiska markaad maxaa soo hortaagan yahay wiilkaygaash caawa aabbahaaga ayaa xaflad xaafadda looga dhigaa soo komsa qayb gelaysa ha waan imaanaynaa maxaa yeelay waa adeer xafladdiisa waan imaanaynaa hay mudane hay ninkii badeecada niman usoo gudbin way cashtay soo gudbin ah ninka ma dhagowal ah aniga soo uma sheegayn badeecadaadaasoo gudbiweyso wixii kuu dhaca adigaa ka mas-uul ah wixii aan kula hadlay soo adiga ma maqlayn aa waa maqlaay hadda ninkaas wuxuu damaysanaa wuu sameeyey waxaan samaynaa maaqan soco adin ka seexdo iga tag ninka aniga taabto khasaarihiisu ka teliyey ceebtoo bilaabarta mustafi baabuji diyaar wayaan ku lehe waalagami waanalabarta aadarmn wili mdhalen wili mdhalen tafara wata tafara tafara gamoya tafara tafara gami waxaa sidhiw yuali wataan kule aawo cabjano sidhiw awooyaasha imaali maanta dad ma maqnaan ku lehe yaas iyo saaxibkiis boo imaaleen soo dhawaada gaaro dhanna ha maanta balonia buka ama shabaka jeexma yaash i suuraj waa kuwan dad badanaa kasoo qayb galeen yaaska xaajiya ka mid ah xidigata leh naanaaye waana badan yahay qofka maqan mala xafladan cabdikariin cabdiciise yaro adhiin cabdibaskeed adhiin cabdijoong adhiin xiish adhiin cali baskool adhiin yariiso adhiin sabati adhiin senegal shariifo aweys caliwiinkey cali kuuriya jini wax ka maqan mala jakis xataa ku jira xasan shuuto noo kheeste cabdi ikarnoor haddana ciyaarta waa la furi magoo waa kana waa bila haye mii maadi waa ku salaami waa kaa qaaday aadan ugu farxay maadaama xaflad ka soo qayb gasheen aadan ugu farxay aniga aa cumareena waa ku jiraa garoonka waa niga hilmaami hay tuugsadoona waa yimid maanta garoonka tuugsado waa joogaa weligay ma arkin garoon wala tuugsado sis muxun yahay basadiis leedahay reboorka umalaysa adoo baladood la mihi masaceel macaan waay sis muxun yahay leedahay ad wejigaa mferis madax qumbiyow kumba khajac waxay taara tara asiinba soo maroji taara tara tara tugsado akuula jaaron titimaliya taara tara asiinba soo maroji taara tara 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 wax titimbi bastarka oo daar og maxay rawaa aniga walaaliga maxaa cusbanaysaa iska dhaaf wajiga ma firis horto iska dhaaf sidoo kale wajiga ma firis horto aniga waxaa taara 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 kula wax maraamus ku firto adiga bsbs miraay maroo basadaada cawirosa andegale xaasirkoo tartiibbasajuul haya cayaarta waa bilaabati mago haye yariiso wata yariiso waa dhiibi cabdibaskeeda su dhiibi cabdibaskeed waa shuute hooya cabdijoona su dhiibi cabdijoon waa karoosi afeya su dhiibi afeyan kulee duudkaa lagu qaato senegaala loo dhiibi senegaal waa soo laawi shariifoa su dhiibi shariifo waa qaadi dhookasta su dhiibi dhookaasta baloniga waa gami xiisha su dhiibi xiisha dayuur camal ugamaayo haddana waxaas unaqi cabdijoon cabdijoon cabdibaaskeeda su dhigi saasayna daashu ku dhalata goolka haba yaa ka dambeeyay dilkan falkan dhacay waxaa ka dambeeyey baaba aabihiis baaba aabihiis ayaa ka dambeeyey aabo iga ar wiilkii iga ar
wiilkii maya abo maya abo aniga ku badbaadinay isbitaalka ku geyna abo ku badbaadina ana ku badbaadinay warnimay oo ku dhaqsada Dottore waqtigan haadirka aabaaga xaaladiisu waxba kaaga ma sheegi karo marka inaan baxaan operation Sofia Waayo sidee tahay wiilkaygii haddaad garabkayga mar hore aad joogi lahayd dhaawacan maanta igu dhacay iguma dhicilaheen dhaawacan qofkii falkan ka dambeeyey aabo aniga mar hore ayaan u dhameeyey oon dilay yaa ma ninkan ogaayaa dishay wiilkii khalad weyn ayaad gashay khalad weyn gacan ku dhiigla ayaad noqotay dadkaas kuma dhaafayaan si naba kuma dhaafayaan wiilkii dadkaas intay ku soo weeraraan aniga kama celi karo waayo lugihii ayaan naafa ka noqday hadda aniga iska dhicinaya dadkaas hadday dadkaas isoo weeraraanna waxaan u dilayaa sida kii aan u dilay oo kale heerkan aad hadda taagan tahay anigu waxaan u arkaa inaadan wax isaga celi karin waxaan kaa doonayaa inaad sida aniga aad noqotid oo kursigayga aad ku fadhiisatid wiilkaygii sidaasaan doonayaa nafsadaada iyo nafsadeeda si aan u badbaadiyo darteed wax walba uu noqon karaa aniga adigoo kale ayaa noqonaya aabo laga bilaabo maanta waxaan noqonayaa xabadii cadow iskaga dhicin lahayn wax kastoo iga hor yimaado dheeb oo kale aan u marayaa
بيتر سورج اوي سورج سمن كان بو انا سولي معناها سورج من هاي وانا تغويا بلقي ايش ولا غادي يصيح حلك ابا هذا لو وريجي سلامت انا واحد صونا ما له مع السنة هلو هلو بيتر ميا ها ابو سورج ها وا سورج ياش مجوغا كوري ياش ادوغيس ستالك اول جرا ماشي الزرا واي هاي واكو جيدا انو حناك سنتا لكن صاحبك انو حنكو هاي اني كنقد اس مسكين كار بلاي مهن لكن والا كان سد سيس يلا هي هدو ما حد كل هذا سورج ياكو بان هاي يمادو ماشان أنا يا سيام كل مجرني. مرحبا. تشاو. تشاو. محمد عيسى سورج او هل كان ايو يرتي ابي يورن وفي عيني حتى اني كليا قرب كيس تاغن هانتي سو دان واينا او دورا انيغا مركان انيغا حلوين ايا اسارن صاحب سورج حتى دان كاسات او غودي سو ما waa arsi lama filaan ah ku dhacday saaxib taxadir lahaa aniga magaalada waxaan u imaaday inaan wax barto adigaan ku bartay walaaltinimo saaxibtinimo ay tustay dhibkayga dhibkaada u ahaa dhibkaagana dibkiga ayuu ahaa aadan ugu xumaahay waqtiga ayaa noloshaada bedelay adigu khalad ma lihid aniguna khalad ma lihi ee hadda waxaan rabaa inaan iska laabto aniga suurad miyay ka tagaysaa aniga aniga keliya kaa tagooy لكن ساحتين مدين واسيدي دي مروا البطيبة هاتتنا
waa kula jooga aniga. Saaxib, lataan ha cidlaynin maadaama aan idinka fogaaday aniga. ماشي محل التغيير يلا سويا ماشي مال قبو أنا وجيل مالكوم مصباحي ودنت منكي ومكديو خميس كخميس جوني موسسي كان جري يا هاتيسيا حسيت لي صغير يا هاتيسيا الله قال ويا خالي نيا أنا خالي ويا معاهم خالي ويا ولي تاي ولي دنت مصباحي ودنت تي معايا كودا دا وك أنا وجيل هادي محل خالي نيسا محل برو ريسا ممكن أنت ما دونيسا ما دوني أكو أجعله أي جد صباح جب وجل ما يقلي هسه صباح ما يبص بدرني صباح وجل صباح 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 يقعد يهرب وراي كده بس هو دري كده كانوا قاعدين كان رايكم كده دي ورا تم بروك يا بس ما اسمر دم بعد دم بروك دي دم كان يكون ريده يا وراي ورموا على تي ما هو راني يو ما يار انا يا سيدي بابا سيدي كانوا قاعدين ما هو راي بابا برغم وجهي سي غريه amar kaga jira baba baba arinta police kaga jira allah waxa ka absanin anaga baa taa may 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 police waxba yoon inay baarin arinta aniga ay taala abe waxa ugu ballama inaan ku aaro ninki adiga ku dilena aniga ayaa dilaya sinnana uma dhaafayo maadaama aad tihiin lataa waalidiinteeda
aniga arrimahayga oo dhan waa idin sheegay, waxba idinkama qarin. Gabadhiina lataana waxay noqotay calafkayga, iyadana waan jeclahay, labadeena jeclaa naga dhexeeyo. Lataa waxaan ka doonayaa mustaqbal, inaan guursadaan rabaa gabadhiin Lataa. Idinka meeshiina fadhiya, Lataa adigana ha dhaqaaqin. Yes. wiilkaygi dhowq yarka aad maqashamiya aabe sawirda la soo baxday waa maxay nolosha cabsidala aad ku nooshay aabe? Wiilkayga, adiga farxaddaada waad ka fikirtay, laakiin gabadheena mustaqbalkeeda ma ka fikirtay? Ii sheeg bal. Oo gabadheena haddii aad guursatid, ma noloshaas cabsidee kuula noolaanaysaa? Eedo, aniga gabar ayaan kaa soo doontay, xoogkaagama wadan. Haddii aad raali ka ahayn, aniga waan iska baxayaa. Waxaan cunayaa calafkayga. Nabadgelyo. Fiiri gabadheeda, anagu aan u ogaanay, laakiin ilintaada ayaa go'aankayga beddelay. Runtii gabadheeda, adiga waad aamustay, waayo anagaana sharaftay. Owlaaduna marka ay weynaadaan lama qasbo ee ikhtiyaarkooda ku meel maraan. Aabe, farxaddaadu waa farxaddayda. Aabo, saaxiibayaal, laga bilaabo maanta xilkayga waxaan dhigay wiilkayga. Waxaan hubaa haddaan ku dhiirigelin inuu ka soo baxayo. Thank you. Jisoo jiido warbatoji xageed wadaa tal algu ku tumay gaarka ma ku wareejinno boska hadaa wareejin ma wareejin aad ma amal yiri sax cali cali maxaan ku celiya wari cali baan kuuri war horta u saxan ku iri farabuti ma xajira wari cali baan kuuri qorniyo ana khurun ay dhin qamo qashir ka soo baxay damac katir imud fi tariiqa lir maxaa usii saadi kama cali baan kuuri qorniyo cali war xirinka algu oo sax sax jis markis jeera qadirsi haa gacanta gadaaji naa kadi yarta ayaa daa culays soo imal qaadi karo si culays tahay waraa idin kale iga tag waraa anaa buta ayaa astahay sadex juuni anoo qaada irona bisaa soo imal war jaak mamadu xasni ma soo gashtaan idinka yaash aabi yaash ha soo gudbisiin
yaash samaan badnay sunita gabarteeba isku kulaaj aad iga jirtaa ma ka soo sidoo iga arkay gabarteeba haddii kaaga macdaha iyada ba isdisheena turuq isiisi sababtoo isku dishi ma taqaano wax darankooda hooji ahla loo way gabartay yaa waa ninkaas waa kas gadaashaa jooga bacaw kaasoo ay wajixun kaas xagga joog gandi adhawe madaxiisan gud ugu wada waryaha adiga waxaad sheegayda waxba kama jiraan iga bax xafiiska xafiiska xaaqin lagu xaaqo xaaqin lagu xaaqaa loo waayo gabartay saa la soo dandaraysti a xafiiskay ka baxa ilaada mana haysid waryaha adiga maada farka waxu sameeyey aniga wax ma samaynin gabadhaan maba aqaan weligeyga ma arkin waryaha brofesore wax haddayna mo haystaa inuu ninkan farxumeeyey gabadhaada ninkan isagun baa gabadhiisa walba xumayd oo qof foolxun ahayd markaasu doonayaa inuu masabido shaqaalaha oo dulli ka dhigo isagoo dullaya intiis oo naga qaad gabadhan maydka shaqaalahaaga shiid muufaq lagu shiido sharafta gabarteeda meel ugu dhicin waraamus baan ku ihi war xafiiska bax haddaad ka bax weyda xafiiskan adoo maydan ku tusay arrintaa kor saareed oo mayda weliba ad maxaa igu karan tahay koronta aku ka jisa igaarkaadan ula hadlooya haddii macalinka ahaa jiriyo aad maanka ku haysid igaarka gacanba maraa la barkadaa adduunka mar kasta waa laisku baahaa hadda adaan kuu baahnahay wax ila qabo libkan liigeesti dhaawiciisa ma iga dhadhaqi kartaa aniga mar hore ayaan iska daayay kolejka hadda adiga macalinkayga ma tihid wax aan ku qaban karan ma jirto idhegayso gabadhaada waqtigay kolejka dhiganaysay anigaa si fiican u kasaayay marba wiil ayaa la soconaysay mar wiilkan mar wiil kale dad badan aan ku arkay iyadoo la soconayso soo sax maa hadalkayga yaa adigaan kula hadlaya waa sax macnaha hadda adigaa kufsaday gabadha adiga had maxaad ka baqaysaa sharcigoo dhan gacanteeday ku jiraan maxkamaddana gacanteeday ku jirtaa maxaad ka baqaysaa odaygaana wuxuu kaa qaadayaba iska yar warka cadday una sheeg odaygan waxaad samaysay u sheeg haa waa runtiis gabadha gabadha anigaa xoog maxaad samayday wiilkaygii ma ciidankayna qaar ka mida ayaad gacantaad ku dilaysa adiga gacantii loo qaado qof dumar ah aabo gacantaas aniga ma arki karo waa inaan gooya kaw kasiya yaa tahay anigii baabaa ciidankiis ayaan ahay adigana yaash xaaskiis wariyaa ha ii soo dhowaanin haddii kale yaash wuu ku dilayaa ha ii soo dhowaanin aw yaash asigaan buu baahanahay iima muuqdo waay kan aniga ma aragtaa soo kuma dhihin yaash ma ku dhaafaayo adiga awoodda aad isku waalaysay hadda way dhammaatay fiiri gadaasha lataa orod gudaha gal
hadda ii sheeg baba away. Yeah, Wanikas. Baba. Yes, ma'am. Huh? Hadda ni raatay. Haba sorry. Aniga inaan ku dilo uma iimaane halkan. Inaan ku diga yaan uumaade. War waxba boola hooftayne. Sorry habad. War waxaan ku sheegay maalin inaan xanaaqay maskaxdeedu ma tagtay. Maalintaas waxaan dilay aabaha. Amus. Baba markaad aragto bistoolad waad la soo baxday. Maxaad la jiraynaysaa? Waatan hore kugu sheegay halkan inaan ku dilo uma iman. Inaan ku diga yaan uma imaaday. Haddii ay dhacdo in mar dambe naagtayda aad dad ku soo dalbatid, waxaad ogaataa in dib dambe dhulkan aad ku soconayn curyaan aan kaa dhigayo. Nasiib maanta waxaad ku yeelatay taada ayaa wax ka dhibnayd, laakiin si mar dambe malagaaga ha soo doonan. War bistooladii iga bedeshay. Maba dhacaysay maxaa jira? Waalkaas nasiib badanaa. Tiisa wax ka dhinayeen. Maahe malagiisi aan noqon lahaa maanta. Maalinta ay guursatay ilaa iyo maanta nolol raaxo leh ma arkin aniga. Lata, baba wuu ogyahay inaad xaaskayga tahay. Mana jiro qof aan kugu aamanayo kalsooni ku qabo. Hal qof ayaa jiri jiray, waana saaxiibkayga khaaliga, magaciisana waa Suraj. Gabdhaha adigu kuma raacayaan, laakiin adiga aniga raacaya. What do you mean? Maika wadde drogan baraka laabayow. Waa maxay kan? Kiki atyawe yata. Waxaan isbitaale. Suraj Barkaash. Laakiin isbitaale, aniga daroogadan waxba kama ogi. Baa la socdaa inaad waxba ka ogeen. Ninkaana dembigii leh oo daroogad mar walba idin kharij jiray. Adiga dembi ayuu idinka galay. Sharciga dembi ayuu ku galay.
وريا محمد راجز شام ارتز انا تكشي خيسيت وان اقاهي ماذا بضيع ذيدي ايشك وريا عنقا سفوت دردر كم هذا هاد اذيقا إلين وأسكري أسكري يو حنك أحمق على ذا واتكو عصب تهيان فلا توكو سيكستو عرو أنيقا واسو خبت ورحداد دونتت أنيقا إخوة لكن أبيقا عدة على منصو دردارنت إيشك وحالا لأي مروضيك دورك يوصلوا أبو دويني هاي إيه مقالة وحبك ما أهان أذيقا نوحا كورو إنا شرعي أسكو ديبتت وريا دولك حدا أدكو تاقنته ملصو عطاها إنا أنيقا أطلي ومضحك أهي وريا ديقيس dulka adiga ka tali ama abaha ka taliyo ama abaha abisa ka taliyo aniga waxaan ku sheegayaa dulkan dawladda leedahay my friend hadda atwa dhaysi I love you bilaayda mahawa ay tahay awadid covid gaduud taas waa caadadeeda gabdhaha I love you ayaan leeyahay laakin adiga waxaan ku leeyahay I hate you aggeego igu yimid markaas uu doonayo inuu aggeego igu dilo oo ilaah ninka dhufeeso igu jiray war shawiya shawiya باور قصعد يقول بوري لخصو صوفو لخصو كروخات Captain,
gaarsi in duusan xuduud u talaabin dhaqso suurashow war suurash waa ku tuuga war aniga adiga dagaalka dhulka saay war aniga infantryan ah ciidanka arkamihii waa ku baryaa war waa ku tuuga koolba ari number 3 ay gelinin ahsan isub war dabaasha ay u dhadhalosa siifka ahsan isub waa ku baryaa intay waa ku tuuga markaa waxa isku dhigi weeydi war aniga erna iga qalin waa ku tuuga ida siifka mugdeena hay dil chaahe waa ku tuuga wariyaa askari intaadan bixin ka hor waxaan kuu sheegayaa magaceyga in la yiraahdo Jason haye waxaad ogaataa inaad aaggeyga igu timid oo igu qabatay laakiin maalin ayaa dhici doonto aan aaggaaga kugu imaan doono kow kaaga siin doono baruujiisa iga leexiye idegistare haye gabadha xageen geenaa adiga iska bax gabadha xilkeedana aniga igu soo wareeji waayahay ceebteeda ma aha ee waa caadadeeda isbatoore suraj maadaaba aada howlgalka ay kusoo guulaysatay waan ku habalyeynayaa mahadsanid aad u mahadsan tahay ka gudub midaas ninkii aragnaye gabadhiina meeday aniga meel kusoo korsaday taliye tali gabadha xilkeeda aniga la wareegay waxaan kalan kuu sheegayaa shaqadaada in lagu wareejiyey bambay bambay tugada bambay joogta kiisaskoodu waa kan waxaan kalan kuu sheegayaa askari kasta oo bambay la geeyo ama waa la iibsadaa ama waa la dilaa hadda sawiradan si fiican u fiiri gabadheedi hayaabo gabadheedi yaa sameeyey xafiiska luu jira aabo xafiiska anigaa taleefon u diray eedina ma joogto aabo haye maalmahan yaash fikirkiisa ayaa batay gabadheedi muxuu ka fikiraa ad fikirkiis maxaa fool kuu saari meeshaa ma iska fadhiisido baaba anigoona dilin ciilkiis maba iga ba'ayaba maxaad dilaysaa adaa jiis oo kursi ku fadhisaa curyaan waryaa maxaad sheegay ayuu eer sheegan aabo haye adiga waxbaha ka baqin wax walbay hagaagayaan Thank you.
maxaad iiga tagtay saaxiibow? Waa ciqaabtaan ii marsiisay. Ciqaab anigaa maray saaxiib. Markaa baxday kadib wax walba way isbedeleen. Laakiinse waxaan ku faraxsanahay xaggayga aad timaaday. Aniga xaggaaga ma imaan, ee adigaan kuu imaaday. Manu ku sii deynaayo. Nakeen, guriga nakeen. Wax aad ka yaabtay ayaan ku tusayaa. Nakeen, guriga aan aadeynaa. Nakeen. Nakeen. Lata? Suraj! Waa yaab, adiga sidee tahay? Waa fiicnaa aniga, adiga nii waran. Saaxib, adiga waad dadaashay, naagaad guursatay, guriyaad yeelatay, laakiin aniga wili sideedii hore ayaan ahay, sideedii. Macnahaaga, ma guursan miya? Maya. Lata, saaxiibkayga sideedoo kale maaha, oo dhib aroos galay. Saaxiibkayga waa sidiisi hore, marba gabar ayuu la wareegaa. Waa runtiisa, aniga xun ayaan ahay, gabadhaan doon ayaan la wareegi karaa. Xun ayaan ahay aniga, qof maygu dhegna. Laakiin wiilkaygii Suraj, adiga intaan uusan intee jirtay? Gobolkan jiray. Gobolka? Gobolka maxaad ka qabanaysay? Waxaan ka qabanayay shaqo. Xoolo ayaan raacay. Xoolo ma raaci jirtay? Haa, mar geelaan raaci jiray, mar waxaan raacay ari, mar lo'aan raacanahay. Wiilkay, gobolkaad jirta magaciis? Aabo, ninkan hadda la yimid, adigana su'aalad ku washay. Maxaa dhahay aabo? Wax saasa maaha, su'aal la weydiiyey. Sug xilligii daawada la gaaro. Victor! Victor! Wax tarankan lugta meeshii ugu gooyay arabka go'a uroonay bacawgan, wax ma ku cuni karib. Victor! Waa soo socdaa waraa tartiibka maa jira. Yaa qolkii geynayay? Iska daa aabo, aniga ku wadaayo. Aabo, habeen wanaagsan. Wanaagsan wiilkay. Saaxib, markaan arkay naagnaad guursatay, aniga damaca ii galay inaan guursado. Ma ilowday? Maxaa? Mar haddii aad guursatid, gabar kale ma raaci kartid way kugu dhammaatay. Waa rugtaada, bis wanaag mara waa ka tala baxay. Gacaliye, cabitaan miyaan kugu daraa? Waxaan la yaabay habkii u dhahday. War iska aamus. Waan baxay. Waxaan la yaabay habkii u tiri, gacaliye, wax ma u baahan tahay? Saaxib, wax dhibaato ma jiro. Markaa baxday kadib, ganacsiga aabahay waa sii weynayay, hoteelo badan ayaan ku daray. Haye? Maadaama uu ganacsiga weynaaday, hal dhib ayaa jiro. Waa maxay dhibku? Baba. Yaa way baba? Kii aan dila jiray wiilkiisa. Idigi saaxib, runtii anigana sideeda kama fikiraayo. Ee waxaa ii daran naagteeda. Istaafkaygana amin kuma qabo. Waayo waa la gadan karaa. Saaxib, adiga kaliya amin kugu qabo aniga. Saaxib, hadalka waa fahmi, laakiin macnahaaga ma fahmin aniga. Ii sheeg macnahaaga. Saaxib, la'aantaada aniga magaaladan waa ku cidlooday. Haddana waxaan rabaa inaad garab isiidid. Raadaane, aad ilaalisid. Waryaadi dhegaysta, caawo dhah inta maa fadhinaysiin. Gudaha soo gala. Saaxib, adiga dartaada iyo lataad darteeda wax walba ayaan u samayn karaa aniga. Nakeen, gudahana geli. Orod xaaskaada ku sugeysa. Baba, kiiskan raadintiisa aniga waa usulaatay. Kiiskaas waxba madaxanuun yuuna kugu ridin.
qofka intaadna dilin ka hor waxaa la raadiyaa meelaha uu ka dabacsan yahay. Anigana waan soo helay ninkaas meelaha uu ka dabacsan yahay. Baba, waxaa rabtaa? Akhbaar cusub ayaan ku wadaa. Waa maxay akhbaartu? Yaash saaxiibkiisa ayaa u yimid. Waa kee Suraj miya? Ha, waan u baahnaa inuu yimaado. Waxaan la maqlay nafsadiisa inuu ka jecel yahay. Sheekadaas maay keentay? Baba, maxaa uu sanigan ciidankaaga ayuu hayay? Waan ogahay, waan ogahay, laakiin maxaan samayn karaa? Tiisaa dhammaatay, mararka qaarna sidaan way dhacdaa. Haddaad maxaa samaysay ninkan ayaa dishay? Maxaa ku dishay ninkan? Ii sheeg. Haddaba maxaa samayn lahaa? Ma qaylin lahaa? Maskaxdaydu way deganeed, asigana buuq baa ugu kiciyey. Maxaa samaysay adiga? Qalad waaye. War wax qalada ma jiraan. Ord, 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 guriga tag. Maskaxdaada ka cin, isdeji. Wax waalan waaye. Yaa waaye? War kan haystaa oo ku soo aaday. Muxuu kaasta doonaa adoo deganayay? Waa la yaabanaya xayawaankan, aan iska bax. Kaalay, maaska iga toogo. Suraj, ka waran barujeedkan hotelkan. Hotelkan waa hotel aad u weyn, wuxuuna leeyahay qayb khamar iyo qayb disko lagu cayaaro. Suraj, wuxuu rabaa waxaan anigu rabo. Wiilkayga yaash waxaan ku sheegay inaad shaqaysato, wax tar noqoto, nin caan noqoto, adduunka dhan laga yaqaan. Sidaan waa walba soo shaqayn jiray. Aniga waxaan jeclahay inaad shaqaysatid oo magac yeelatid. Soomaali taabe, waxaan anigu rabo inaan Surajna rabo. Runtii ra'yiga aabahay wuu la fiican yahay aniga. Waxa fiican iyo waxaan fiicnaa aniga ma aqaan, laakiin aniga ra'yi ahaan waxaan idin dhihi la beddel hotel laga dhigi lahaa meeshaan. Waxaa ila habboon masaakiinta in isbitaal loogu sameeyo lagu daaweeyo. Bal suga, bal suga, suga. Isbitaalka laga dhiso oo sababna idhigeysiyaash ganacsi aniga ma aqaano, laakiin niyadeed waxa ku jirta ayaan ka hadlay. Waa intaas oo keliya. Meeshaan hotel lagama dhisayo, waxaa laga dhisayaa isbitaal. Waa ku faraxsanahay. Nakeen aan sii sheekaysanay. Fikir badan fakhrinimas leh. Afikirin fanjaa ku gal ra'yigan waa fiican yahay. Maxuu ku fiican yahay ra'yigan? Ra'yigan waa isku fiican yahay. Adminin waa qabtaa hadda waa kanaa. Hotel weynna waa qabtaa, laakiin cisbitaalaa kaa dhima. Cisbitaal adaab u baahan jiisa tahay waa lagugu daaweyaaba. Magacaaga war aan dabaalyo riixo waa ka neebsa, adna lugahaaga ku rooreysa. War sharaf bee sax nakahe sax ila kadimid ana ku riixaya. Qosol iska foorfoor adiga. Aniga guriga markaan ka soo baxay aan kasay inuu dhibkaan dhacaayo. Ha, saas waaye. Hadda dhib ma nicinbe baawarka halaa oo keliya. Yaashadaa iska sugi lahaa. Dhibkaan oo dhan ma dhicileen. Hadda duurkaana joogaa fiiri ba. Adigaa diiday. Aniga marka hore waxaan ku dhahay yaasha iska sug. Adigaa dhahay aniga wareegaan rabaa, wareegaan rabaa. Fiiri, beentu iga sheegay. Ana beeniga sheegaysaa miyaa ku tahay maanta? Hay tukee tartiib. Ha, sotur, sosax, sotur, sotur. Waa rabaa sotur. Suraj, meeshaan waa ku daahnay. Aan ka tagnaa. Aan ka tagnaa maxay tahay? Dhabarkii ma kugu qaaday adiga? Maya. Baawur laftii aan noo istaajinayaa. Anigu waa ogahay baawur in lagu istaajinayaa waa gabadhaa tahay adiga. Laakiin aniga kuma ogoli. Dumashadeeda ayaa tahay. Baawur ma joojinaysa, aniga joojinayaa. Meesha fariis adiga. Waayahay, inta la iska fariisanaa. Waa yaab dunidan. Haye, maxaa kugu dhacay? Waqtiga isma bedelin ee saacadda isbedelay. War adigu waa qaldan tahay. Waqtiga ayaa isbedelay, meehe saacadda isma bedelin. Ah, waa ku fahmay. Laakiin waxaan la yaabanahay waqtigan gabdhaha dharka nimanka maxay u xirtaan? War aniga dharka ma soo gadanin, ee ninkayga yaash ayaanu soo gaday. Yaash maxaa lahay saaxiibkii dhar ma qabo miya? Maya, aniga waxaan ka wadaa sanad guurida arooskeena ayaa soo dhow, markaa dii ahaan ayaa ninkaygu siinayaa. Waa fahmay, waa fahmay. Haye, war aawe bacda saddexaad. Bacda saddexaad? Ay, war ii sheeg aawe bacda saddexaad. Koran ku soo ilaawe. Hadaan soo qaaday isug wax yar, haddaan kuu keenaa.
محسوي سرج إيه سيدر قالي إيه علي سرج هيا خيار هاي دندرن نين رقواي اسكدعي ها مرسي غاريغا اسبطار السرج اسبطار السرج
adiga nin askari miya tahay haga kala furay aniga mid iga dhigeyso wax walba oo sameysay yaash waan u sheegaya soo laabashada soo laabatana wax kale ayaa damacsan tahay ninkeygana waan u sheegaya waxaan ka qarnahay ma jirto wax walba oo u sheegaya ninkeyga bislata hadalkan ku soo yareynay soo ma rabtid runtana aad ogaatid i dhegeyso markaan idinka tagay kadib anigii ciidankan ka mid noqday waxaan ilay tusiyey faylka tuugada waxaan ka dhex arkay yaash sawirkiisa waxaana ogaaday yaash inuu santuug ahayn laakiin anigii waxaan rabaa inaan ogaado yaash tuugnimada qof ku qasbooy inaan ogaadaan yaa rabaan haddii ay sidaas tahay adiga runta maxaa u sheegi weysay yaash yaash haddaan u sheego runta uuna ogaado aniguna askari wuu ku farxayaa laakiin ulajeedada anigu leeyahay weligeyga ma gaaraayo waana fashilmaa adigana haddaad aaminsaneen anigu hadalkayga magaalada anigu waa iskaga tegayaa laakiin waxaa ogaataa adiga haddii magaaladan iskaga tago aniga saaxiibkayga yaash inuu sii halaabay tuuganimadiisana ay sii weynaanayso damiyadiisana ay sii badanayaan ayaan kuu sheegayaa laakiinse adiga haddaad rabtid yaash noloshiisa hor waan ku soo celi karaa aniga waa ku soo celin karaa iga raali aho suuraj adiga ayaan kula jiraa xaggaaga ayaan ahay
سيحو مالغو قراعي بابا أنا كنت محاورتي ياش إيه سورج نن عيدا مدى إذا كميدا أي غبصدين وين حرين اللي سو داين دوني محو قلبصدي ياه ما يمعنيك محو سمي ورنينك هول بانو درسدي أصيق أي هول لغدكتي أول حرتبه كاس نسيبك ساحون لكن سبري أي الوز دينيا ما يا بري ماها حدا دوني حدا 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 هذا الكيك سيف عن ماما غشا تان دوني يا نيكا مقصي هو اينا ديوسو ديسا حد ما دوني سا بابا الشرعي ما هن شيء ابي او يسو ايبي او مركان دون واحد سكالي سنابي مركان دون ايسو دين ايو بابا الشرعي نظام ايو ليه ايو ودالة صمرو مالو واحد بكر شرعي انا ايقا ديقا ابا ايو شغو جري مسكح ليه قالو كلا موسق من ابا وشاك نكان او مسكح ليه ايه وشاك نكان ما الله شغل سكره أني غير هذا محمل كرو. أدي جنة. بيجي هي آيات كغيري نساء. حد واحد كفره. حد واحد كفر ميال نساء. ميال نساء. ها بابا وجيلا. ساس الله بهاي هاي. أني أمر كلام جديد كرو بابا. واحد انتوكس منا يا. واحد انتوكس منا. وريادiga لبسك عيد كوم مودم يا وريي موقدا مخايو كردعد انيغا وا خال دوما ايغرا لهو هاو نوقو واخ اسكله ساعات في عينا كو خيرن وخال ما هي خالين اي تاهي جار بات خالد واسد حكوني لو بخل ساعات انا لو لواتنكم اسمك اينان مرك وريادiga مخا كا قوسي ساعات دي خيرانيغا صاحب ما حد حنا غير رندان كو شيغي مشارك هذه ساعات خيمه اسمك اينان فرق بين اي ودخايه اي برادي نعنا هذا وي بضتي نعنا هذه بضتي نعنا هذا إنه بضتي هذا هذه وحرت أنا وساعة ما يجي كتبت أما يقصو كشي ما يعني وحرة وين أنا وهذا شرعي قعدت هذا مكجرا نسنيك ساعة كوسو حري قعدت أيو كجرا شرعي مدة سنة لا يبنى إيشك باني برادي أنا وحلا يبنى وحي ودين ساعة ده هذا أسكير ما تاي ماي ولو ما تاي ماي وزير ما تاي ماي محاكا خو سمرك ساعات الى فريق ايشك ايش اتص صاحبو اديك ساعتا اد اي كو مشغول زي مركو حاروا انا انا حرت اسيف المر انا اركي اوه يا اخو روح بدنت انا وحون كان هران كو اركي ان انا نعدد اي بنتاي كي مركان كو دغو جيلكا ايا نعدد جوجلسا ديوس باتاي ادر ناس كان حيا واخ اشيغو اني غرو وانا وحرو ما اوغ اني يا اسكير اهي مكانه اي بان هذا كشلاين حيوان هم باتاي دنت ساقون اسباتوري اسباتوري تليها ايا كوعيه واي هي كل ما اسكير ايه معيدنا كان اه وما حي كتينه دنا ياكو كتيني نيكا انا اودي ستسناي وريا ادي نيكا ما تغن waa nin askariyo isbatoore suraj ayaa la dhahay ninkan tay laakiin sibiil mooday ninkaaniga waruntaada ha waruntay labis kasuko aniga sibiil aanahay laakiin waxa ku sheegaya ninka labiska wad waxa lagu baahan yahay awood iyo karti inuu lahaado ma fahantay nabatalay gormey basuu xiray isbatoore suraj dowladdu khalad ayay gashay waayo adiga ayay ciidanka dhigtay kiis ayaa lagu dhiibay jawaabna ma keenin laakiin tali waxa ilaayaaba kiiski lagu dhiibay ilaa hadda wax jawaab kama keenin maxay ku dhacday arintaas tali yaash dambi ma laha haduu dambi laha aniga mar hor soo xiri laha ee dambiga waxa leh aabihiisa waxaan ku reedinayaa cadeyn hadda wax cadeyn maash
maytalay wax dheema helin waxaan ogaaday oo kaliya inay hotel badan ay yeesteen laakiin information soo gaaray anaga wuxuu sheegay yaashka aad sheegaysid oo dambi ma laad leedahay in oo in muddo ah oo ka ganacsanay kontraband kontraband ha kontrabandka waxa kamid ah hotel aan sharci lahayn badan oo sharci uuna ogolayn hay xaqi ka fikriisa miya ka wariyay kiiskan may tali ila muddo yar igu warsug aniga jawaab wax ku keenay yash xaqi uu socona nin akhbaar ii wada xaqi uu socona akhbaar dhigay suurad adiga si fiican ayaa ula socotaa baba inuu aniga tabo taagan yahay anigana waa la socotaa sharciga inaan ku xadgudbin laakiin sidaa ay tahay ninkan aanu socono ayaa wuxuu ii yiri baba arrimihiisa iyo booliiska arrimahooda ayaa wax kaaga sheegaya booliis ah ha booliis yaash soo lagama yaabo ninkan aan u socono inuu shirqol kuu dhigaayo laakiin adiga siday ku aaminta ninkan aan adiga aqoonin nimaan adiga ahayn amin kuma qabo suuraj waa kana gurigii waana gurigii baawurka ag yaala ninkana meeshaana igu belimiyey muddo labaatan daqiiqo gudaheed haddaad igu haysaanna micnaha wuxuu yahay xaalka xun waa ku fahmay yaash itu saacadaada 10 second oo keliya ayaan ka horeeya 10 second yaash ma la socotaa second gudaheed waxna dhexmara labadeen adinka meeshiina jooga la soco waa 20 daqiiqo wax dhibo ma jiraan waxaan ku xumahay aniga weli adiga aaminka uma qabtid saaxiib aniga runta ayaan kuu sheegayaa qofka hadduu 40-kiisa dhammaado hooskiisa xataa wuu ku shakiyaa haddii aan kaaga hadlo dhanka aaminka aniga dunidan hal qof ayaan ka aaminaa qofkaasna qof kale maa waa saaxiibkayga suuraj saacadaan ayaa ku arkay hay waa gacan galo askarigii suuraj
maxaa kugu dhacay? Saaxiibka dhiiqo madaxa la galay. Haddii fahan balaan ku arkee. Qof macna dar dhiiqo madaxa u gashanaya ma jiro ee anigaa dhacay. Sidaa oo la soco. Saaxiibkaaga wax gard u ogyahay. Waa runtaada. Laakiin ninkan wejigiisina meel ku arkaan u malaynaya aniga. Igama cus barbijigan. Waa runtaada. Aniga wejigeyga waa sidii jokerka oo kale. Ka gudub. Haddaan waa baxayaa. Mar kalaan sarkaynaa. Hagaag. Igara lahow, gacantaada hadda dhiiqay leedahay. Mar kale ayaan ku salaamayaa. Waana wasaq. Waxaan wasaq aad leedahay wasaq maaha. Waa ciidda dhulkeena hoy sidaa la soco. Makan saaxib weli sidaad u horaatahay. Baba, akhbaar fiican ku hayaa. Maxaa ku dhaca kuwan? Tacsi ma jirto. Bar sidee u jiraan? Anigu ma aqaan. Kanoo kale iska weydiiya anigana. Baba, akhbaar fiican ayaan ku hayaa aniga maanta. Yaash abiis ayaan soo shiitaa kur. War maxaad akhbaar ii haysaa? Weliga adoo akhbaar fiican ii keena ma arag. Yaash iyo Suraj inta isla jiraan. Aniga jiifigu ma gelin. War jiifigu ma gelin aniga. Baba, isaji, maxaa hurdilaan ku dhiga adiga? Ma waalataad maxaa ku dhacay sheeg? War ani ma waalni. Labadaas nin intay dhegay ku soo dhacayaan aniga jiif ma igu gelin. Jiif ma igu gelin aniga. Baba, adu waxaa su'aalin. Amar sii oo kaliya aniga. Waxa walba aan kaalay kaalay. Kaalay bal, kaalay kaalay kaalay. Agteyda imow. Indhegeyso. Suraj, waa inaad ifka ka qaridaa. Yaa sayid dambeeyo. Waaye baba, isaji. Isaji oo kaliya. Sahe. Ay ahakan. Ninkani soo gurigan u yimid anigoo dhan hurdalaan ayaa ugu dhacday. Halo, baba ayaa kula hadlaya. Baba, maxaa dhacay? Wuxuu waxaan doqonka warmiyada is dhiibtay markaad aniga telefoon soo dirayso. Maxaad iga rabtaa adiga doonaysa? Runtii labadeena adiga ayaa doqon ah, waayo kursiga ayaad amar ka bixisaa. Anigana nolosha waan nacay, waxaan kaliya u noolahay cadowgayga sidaan uleyn lahaa. War ma qoriyihii lagugu gubi lahaa doonaysa in lagu diyaariyo? Maya maya, ha degdegin saaxiib. Runtii labadeena qofkii la horgubi lahaa aniga ma sheegi karo, laakiinse waxaan kuu sheegayaa labadeena qof saddexaad inuu na soo dhex galay oo cadow ah. Walaalaha gabadhna warka cadee. Cadowga saddexaad kama fogo ee gurigaaga ayuu dhex joogaa. Maxaa la degdegaysaa? Runtii cadowga saddexaad waxaa kuu keenay wiilkaaga adiga dhashay. Adiguna waa garan weysay. Nacas baa tahay. Kolleyta nacsinimadan waan kuugu ogaa. Haddana gurigaaga wuxuu u joogaa adiga iyo wiilkaaga inuu idin xiro. Wixii caddeyn ahna waan kuu soo dhiibay kolleyta marka lagu keeno afiirso. Anigaba waa ku jiraa. Mudane, ninkoo warqadaan isoo dhiibi. Wixii ku jira ma ogi? Maxaa ku jira? Ma ogi? saaxib caaw waa soo baashaan. Xilligii kolejkan soo xusuustay? Xilligii kolejka dhihin. Maxaa kugu dhacay? Waxaan soo xusuusanaa. Haddana waxaa isu xusuustay. Waa inaan baxaa. Intee? Intee adi? Haddaan baxaa aniga waan soo laabanaa. Waan baxaa, waan imaanaa. Shaxaari akharkaa meel xun ku dhimi doontaa.
وهل شيء شحال آخر كسبت تشاو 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 لكن سدخ صلاوي وكسوغا واه واه تشاو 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 كان سيدونا كجيرنا نفتينا كبحنا كبقيا ابو محداي قولي مهردني ويلكي اني هردو ويغا هادي لكن اديغا هري هو فيري وامحي اديغا وغان دونا صاحب عاو مقديت كو عياريسا اديك ما افتين كو عيارا اني وحارو هاد انا كل عيارو لكن صاحب حم وقتي هذا ماضي فرنتي وقتي هو ماضي لكن اديك هادو كو بلاودي اديك عيارتي سو مجي عشيت عيار كلي غاغا هو خبصو gaga jogta aniga adni shir kholisa anaga guri ku wada nol aya doonaysa shabakh inaad ii dhigtid aniga saahib kaaga aya di shir kholisa soma saahib aniga shir khol uma socdo ee waxa uu socdaa aniga ina adeeg ku badbaadiyo yash runtii magaalada sidii hore ma aha dambigeeda farbatay ma waxa dii rabta dambigaas oran adiga ka dambeeyo hadda inta waxa tu joogta aniga si aad saldhigii u geen lahayd may saaxib maxaa dhacay labadiina maxaa naga dhaxdhaxayaash ya qofkan ayaan ku barayaa la taa qofkan waa saaxibkayga waa isbitaal Suraj qofkan anigu aaminay ayaa maanta amin dare igu riday saaxibtina madayna ku dhaartay ila iyo aad wax khalad kugu ma sameynanay war maxaad saaxibtina ma ka taqaan adiga adiga waxa taa cadawgeyga koobaad saaxibtina ma ka hadlaysaa mayaash saaxibka ay khalad ayaa ka fahantay aniga mar hore ayaan ogaa inuu yahay askari laakiin yaash laakiin maxaa adiga wax walba ayaad aniga igi qarisay adiga xaskayga ayaad wax walba igi qarisay ninka xun ayaad garab sigtay saas ma hayaash amus wajigaaga iga qari waxaan ku leeyahay wajigaaga iga qari arad saaxib duushada ku qeylin khalad kaniga aniga baxayo ka xisho xaskaaga amus yash hadama gacni khaade waxa ii sheegtay saaxibtina madan aad ka baxday adiga midan ku sheegaya dhageyso horey waxaad u aragtay saaxibtinimadeeda laakiin hadda wixii ka dambeeyay waxaad arkaysaa cadowtinimadeeda hadda kadibna iska kee ilaali saaxib law dhag hadii la isku dhifto mid kaliya jawaay adigana waxaad damacsantahay sameey
من تاسو كليه تدوغ صوتك تودي وراها خوفك مر ولا بيقولوا من جرى انيق دي بده صبح لا فاهم شي وين امانت يا وي خوفك هذا ما سنت انا لا في شي جبيسد يا ساوت كوسي غرغي انا خصو لابتيت وريا صورك انا هو عايش يا ابي حبه تقولي ايش انت وكبر يا ايشك صوت حبه تقولي بيتر قال غاري يوت بقول لك اقول انا لي ببجي مرتا ياس قعنتي سفع نواي يورك أبا حسنن سوري هكولي فنن هكولي فنن إذا ياش ياش فرايز هكولي فنن هاتي لله ياش وابيغ سوري سوري سيديك أنا قد سوري سوكمل فير سيفي علو فير انها هو فير اباها هو توك واتوك مغالا دو غوين دمبي والبنا سيغا سميناي دمبي كستو غلن ادي وكوغونا باي فالو البورع سايا كدنبي ديل كانين عاول يدين لها أباها يا كدنبي ياش رونت أنيق واكو خياني لكن وانا كوش يا انا لديكو بتباديناي او انا كوش رخولينين لكن حتى اوغات اذيق وحكات ديذنا مجر قده اصغل لذين كان ninka maalinta isbitaalka muxuu ku dhahay sheek ninka aan maalinta isbitaalka waxa si dhahay igaarkayaash waxa dhahda adooga curiyanaas naqdi markaan wax ma taraay meel asfadhiist igaarkaygan rawaa inaan ku shaqeesto un tub aan ka dhigo si kala wax igu soo galaay mal anna waa iska yeele haa adeen hadal aniga adagaan waa iimid wuxuuna yiri wiilkayga feelasho dhan ku qor wala safar loo guriga safar loo hotelka waxa dhana saa ku qoro yiri iyo wada kuwan adiga shabaqa abaad gashay adiga aabo matiid ee abri saa tahay oday walba wiilkiisu wuxuu ku dadaalaa inuu noqdo doktor ama injineer laakiin adiga waxaad damacday inaad aniga tuug iga rigtid waad naga dhigtay hooyo markay dhimatay kadib xilkayga adigay ku saartay xilkaagana waad ku soo bixi weysay xilka hooyonimana waad ku soo bixi weysay adiga danaystaa tahay danteedan ma fiirin ee dantaada keliya fiirsatay aabo mustaqbal la'aana di dhigtay aabo dartaad ayay naagteeda iga tagtay dartaad ayuu saaxiibkayga iga go'ay wax walba igu dhaca aabo adigaa u soo baxaa
aabu maxaa kuu kalifay waxaas inaad samaysid? Haa, yaas miya? Maxaad arnaa? Haa, askarigii xunkaa miya? Suraj. Anigaa kuu sheegaa danaheyga. Waxaad iga warantaa qorshahaaga. Yaa fashilay. Ninka fashilaysa ma taqaanaa? Meel foga ka raadinin. Waa aniga. Anigaa kula hadlaya weeyaan. Waxaan ku weydiinayaa. Dumaashidaa ma taqaanaa adiga? Dumaashidaa? War dabaaliw, dumaashidaa aniga ii xaraysan tahay. War adiga ma waxaad ismooday? Dunidan aad adigu waalan tahay. Anaga baa kula waalannahay. Haddaad waalantiin, soo socda. Diyaar garowe. Waa soo socona anaga. Waa idin soo dhaweynaa? Imaada? Wariyaa baba. Runta adigu waa waalatay. Malagaagaana wacatay. Aniga igu leedaa waad waalatay. Waa iskeena wacladii. I xaray midan. Idayu wacladiyow. Askari, fiiri, dawladda soo diratay aniga ayuu ii shaqeeyaa. Beena sheegin. Dhaqso soo rid xabadda. Soo rid! Inta hadda asigaan ku badbaadayaa. Aniga haddaad dilkaaga rabo, haddaad aan ku dili lahaa. Labiskan shariftiisa sida loo dhowr baro. Nacas iyo xunka ah. Thank you.
ياش نقص أبوه نقص. askari dabalo hadda koor am ku digino aagaaga inaan imaadaan ku jira aan kugu afufa wariyaan nasiyo aniga aagaaga imaad waan ku soo qabtay marka adiga sidee ku fikirtay adigoo aagaaga joogtid inaad aniga i garaacdid ya kan bentis ma aagaaga ning igu tumi aagismi igu daa Holkernimo grazie atsa amal tuuga ee samada aadna qatay warkar wala tagay xoolii aranta in ka cun jiray waxa uu tiri weysay haddii mi dhaaftido daacda iska naqaan naftirkay daacad noqonaysa soo hadda koor wax soo staa maleenaya inaan aniga ku digay laakiin maanta kuma digayo waan ku dilayaa yaash hadilin faraaga qad hadilin saaxib waan ku baraya saaxiibtiina midan kugu dhaariyay maxaa sugeysaa soo qabo ninkan waayahay akusiye maanta may ka teenayde nacnacda ina horobatay anoo ku sheegay iga fur hadda ka teenade iga furno iga fur ku baraya iga fur iga fur ya ka teenade saaxiibuga fur ka teenade
لك ان اقول لك ان اقول لك ان ढूंढते रह जाओगे यार हमारे